waxaan aan shaki ku jirin oo dhaha ka saarnayn magaalada Berbera in qof kasta uu cabashadiisa u liqayo duruufaha ku xeeran ee magaaladu ku ka tahay iyo cidda maamulka wuxuu yiri doonaa qofkaas wuxuu warwar ka qabaa ficilka uu sameeyay maamulku oo ah in mararka qaar qofka iska dhaaf meelaha dawliga ah lagu weerarana meelaha bareefta ku jira hal macna uu qofka halkan loo taagan yahay aan hadal la ogolayn aan war la ogolayn wax Allah si markaad u eegto Berbera waxaad u arkaysaa inay tahay jeel arka u furan jeel hawada sun qaata oo hareeraha oo dhan ka xidhan markaad Berbera joogto haddii aad aragto duruuf oo aad istiraahdo ka hadal bulshada oo dhan hareeraha intay ka fadhiisato ay waxay ku noqon sawir eega noloshaada waatay noloshaada eeganaysa qof kasta wuxuu ku leeyahay war eego war waad shaqaysaa shaqadaada eego war waxan baad ka shaqaysaa war kan eeg qof baad ayaa lagu waxa lagu cabsi gelinaya shaqada joogto marka waxay ka dhigantay qofkii wuxuu kala dooranaya layrka maalmaha ah iyo noloshiisa muddada ah marka qofkii deebay ku xidhantay doorashadiisa majority-ga bulshada magaalada joogtaana anigu intaan arkay waxaan moodaa inay dooranayaan nolosha muddada ah ee deeyada lafteedu caqabadaha ku ah ay hoos wada ooyayaan oo ay ka doorbidayaan inuu qofkii shaqada aado oo madaxa meesha uu kula jiro dadka oo dhan duruufka ka jirta shaqada aanayd qofka duu meel madaxa la galo inuu kala baxo waba iska adkaanaysa oo qofku ka warwaraya haddana hadday ku raacdaan in halkan lagu hayaa labadaasuma qofka u taalo reer Berbera dadkooda umarada ayna umay sheeb garanin inay bulshadooda xor noqdaan oo ay noqdaan dad fikiri kara iyaga kiritaas garan kara oo ka hor iman kara wuxuu sheegi kara sixi kara waxa loo yaqaanaba waxa loo arkaaba maxas mid aqoon leh mid aan aqoon lehn bulshada waxa maamulku wuxuu la dhaqmaa sida inay maxasiin dad aan waxba garataa wey bal maamulkan aan kala qaadno maamulku waxa uu maamul dowladda dhammay ka jira magaalada ta mid gobol tahay mid degmo tahay hay'ad dowladda oo dhan bal dadkan dadka dhibaya u diiday inay hadlaan ayaa seegtay inay maxas ka wada dhigan dadka labeentii iyo haldoorkii cid ka culimada lahaa cid kasta lahaa waa ayaa cabdirasaaqow waxaanu eegaynaa yaa haya mas-uuliyadaha ugu badan ee gobolka haddii ummaddu cabato oo la caburiyo yaa responsibility-ga marka horeba qaaday horta iyada ee weyna cid qaadaa cidda qaadaysa ayaa cidda sheeb garanaysa bulshada haddii cidda qaadaysa ay barasaabka noqoto oo mas-uuliyadda inay dadku cabatay si xorriyada u cawdaan leh dastuurka u damaanad qaaday oo qodobada 22-23 bay ku xusan yihiin xorriyaadkoodu dadka ah oo waa dastuur iyo wax qabbixiye maaha eh haddii bulshadu ay tahay bulsho waxa ay sheegan karayso markay sheegato ku nabadgelaysa oo aan baqaynin oo warwareynin waxay noqonaysaa mas-uuliyadda waxa gutay oo si fiican u gutay cidda mas-uuliyadda lahayd ee ugu sarreysay cidda wax ka go'aana way jirtaa boqolkiiba boqol cidana wax ka go'ina way jirtaa haddii bulshadaas ay noqotay bulsho waxba sheegan kari weyda oo barasaaf ka caban kari weyda oo warshad layr ka caban kari weyda oo waxbarasho ka caban kari weyda oo caafimaad ka caban kari weyda oo baahiyii kale asaasiga ahay dowladda hoose iyo waxa weeye golaha deegaanka waayeen ka caban kari waayeen haday noqdaan ama dadkaasi kor u sheegan kari waayeen ku dhici kari waayeen dee waxay noqonaysaa cidii mas-uuliyaadka aan sheegayahaysay ummadda ayaa ummadda ku haysata toojarka oo aan la odhanayn inay ummaddu ka warwareysaa magaalooyinka kale dhalinyarada dacwata si xora social media way hadlaan waxbay yidhaahdaan way saxaan waanay sheeb garayaan iyagaa la hogaansamaa laakiin Berbera dee markii cid wada hadashay la waayey waxay noqotay in xildhibaanadii goorta la gaadha hadday deegaanta iyo hadday baarlamaan tahay ummaddu ku aragtida dheerayd inay iyagu noqdaan iyagu dib wada hadlaan 12 sano kadib inay iyagu maanta wada hadlaan oo xildhibaanadii iyagu meelaha iska tuurtuuraan oo yidhaahdaan waxaa iyo waxaa iyo waxaa adiga ka mas-uula Cabdishakuurow tusaale ahaan oo xildhibaanada baarlamaanka qaar ka mid a baa qorayay cabdirashiid beelewerkan xildhibaankan mudanaha deegaanka waa mudane deegaane sidooyinka xeerkoodan dama dhigaye mudanaha deegaanka siduu sheegay dee cabdishakuur buu u sibar saaraya tusaale ahaan arrimo layd oon isaga hadda gacantiisa mas-uuliyadiisa ku jira waaqaanima doonaa cabdirashiid iyo in cadinba wana iman maarika wana iman doonaa bal waxaan doonayaa Berbera waxaa sheegtay intee dadkiisa loo cadibayo xorriyadda loo diidan yahay mas-uuliyaddu way kala qalanta bal cidda cadaadiska ugu badan reer Berbera ku haysa dhalinyarada dhiba ku haysa waa ayo cabdirasaaqow tag soo dhawaato walaalo waxaan kuuli mas-uuliyaadka laga caban lahaa waa kuwii horta mas-uuliyaadka laga caban lahaa waa baahiya asaasiga ee cidda gacanta ku haysa cidda gacanta ku haysa weeye cidda ay bulshada reer Berbera u caban kar laaday kana caban kar laaday
وهبل يا هبل يا هبل دبا هي اساسيه هنا المقامه ايغاي تاي كو لا عبان كاري وايي وهدي امدو عبان كريسو اوودا هيسته وي شيغان لحيد وخبرشدي مغاريد اوغو ليدتا 15 سنه اوغو دميسا داد كو نوقته بربره توب 10 اسكولاد الدوري ما سو غري ماشي دون توك عافيمات كده لما اوودو صدح قف او ضاوع عين مر لو دغريو صدح قف او قال لا دعي لما اوودو بلا واحد وايس امريكا قرعد عاد كو غاديكت مدان انو حاسس تايم كده وانا هيد وان فوقين وان لبا برودي دهراد اباهي كو هيو لخجيفي معناته لما تحوغال بدن بعدو تاي دو قفتي بدا كو رمي متين وحان غرانيا وحان وباهنيش قفكا وعافيمات كا كو دخلول ee wax barashadiisi inta laga saaray hanqalkii reer berber markaa joogtay berbera hadii magaalooyinka kale markaa tagto dadku waxay u tartamayaan in meelaha sala ay galaan wax barashada shahaadiga imtixaanaadka shaaniga laakiin berbera qofku ma baasaaba ugu weyn himada ugu weyn uu leeyahay wax waruma baasay waxay la suugan balayeenayo oo baasay weey halka magaalooyinka kale iyo iskuulada kale iyo haday dawlad yihiin iyo hadaan ahayn ba lagu tartamayo oo wax lagu tartamayo ay tahay boqolkiiba boqol wax lagu tartamay ay tahay inuu ardaygu muuqdo oo meel macna leh oo magaciisa iyo mansabkiisa iyo magaaladiisa ka socoto u tago marka meelahi ay ahayd bulshadu inay ka cabato ilaa aqoon beelayno dad faaray magaalada ma joogan dad dhalinyaro oo indheer garad oo aqoon leh joogay meelahi ay ahayd duruufaha ka xiraya cid haysa masuulka inay umadoodu xor noqon kar weeyo bale marka qaar baabada ka saabada dad lagu leeyay way mudaharaadeen wal xaaray hebel baa wax qoray wal xaaray xaaritaanka laftiisa dad wadan loo soo mar lahaa sharciyan way ugu waxaan aragnaa qof dawladda hoose ama meel ka awday oo reer bira oo la soo qoray hadana waa la xiray markiiba isagoo aad arkayso qoraalka uu qoray inuu ahaa wuxuu xaq u leeyahay waxna ka cabanayay aan badankana maayirka magaalada bira waxa lagu eedeeyay inuu yahay shakhsi dhalisho naceeb isla markaana dadka berbera aad u xira bal arinta xogaalna waa tahay in reer bira waa tahay saas sheegtayna dad muddo badan ku noolaa aan bal maxaad koogta nigu sheekata walaal horta cabasha oo dhame berbera waxaad moodaa inay ka tahay shay aad u qariiba dhaliishuna waa bay ka sii fogtay inuu qofku cawdo oo duruuftiisa uu ka cawdo ilaa waxaa ma qaadi karo ama waxaasi duruuftayda ma aha ayaa waxay ka taagantay meel fog iskaba dhaaftay inaad qof dhaliisho oo tiraahda shaqadii aan ku dirsanay iyo la xisaabtanka waa koow waa talabaade bulshada aynu maalin walba tusaale ahaan dee aragnay ee la xidhaa waxay kamid yihiin inta yar ee da istiraahadla waxaan ay ku tusaysaa dad qusqoynta lagu qusqoynay xataaki wax ma garan laha xataaki wax ma garan laha wax sheegi laha waa u qusqoyn waayo qof wax dhaliilay dawadda loo soo maruulayay qofkani waa qof muwaadin ah u gafi kara ay male ilaahay baa lagu gafaa lagana noqdaa oo wadda looga noqdaa innagana da sharciyeena iyo xeerarkeena waxaan ina siinayaan qofkii gafa halka la marinayo sida loo marinayo maaha awood inaad aad ku isticmaalayso haddii awood la isticmaalayo tani waa laba nin buu ka adkaan lahaa magaalada laakiin wadadii la mariyay qof hadda wax qoray ama qof dhaliilay ama wax yiri haddii inta lala hada gudaha lagu hubsado dalka dhan way ka wada jirtaa laakiin day berber waxay dhaaftisatay day markii horeba dadka hadlayaan intii hadlaysayna marka la qabtay ee gudaha la dhigo waxay ku tusaysaa in inta kalena loo qusqoonayo lalay ah waxba kama jiraan meesha dambe qofkii hadlo waa adiga ku taala bale dawaan inaan kure qaar baaba waxay ka cabanayaan war waxaan naga gadabay shaqooyinkayga private ka waxaan la hadli karin waana waxba u sheegi karin xitaa hadaan dawladda shaqeyno private shaqeyno waa naga gadabay man yawla marka awood macal waxa kii private shaqeyn baray ayaa la iri waxa dareemaysaa in dadku marka ay ku waramayaan ee ay isleeyihiin cawda ee cabashadooda ku tiraahdo war hadii aanay dawladda maanta u shaqeynin waxaad ka warwareysaa aanay dawlad ahayn oo waaqaca guud ee dalka ay ka cararaysaan ood bareefad u shaqeyso maxaad u sheegay qof muwaadin ah baa taa cashuur bixiyaa deyn uu kuu sheegay halkan xitaa ay taleefan ku filan yahay baas mararka qaar suurtagal ah marka waxaad dareemaysaa in aanay meelaba banaanayn oo meel kasta la gaaray oo taasi ay keenayso de in qubba aanu baxaynin marka waa sababtan kuu leeyahay berbera waxay u eeg tahay inay noqotay jeelcerka u banaan waa wada saruuf furan mararka qaar qofka saasoo kale sheegtay in mucaashirkadi laga yariyaayo qof aan uba shaqeynin ba dawladda ama shirka barafna u shaqeyn laakiin qof ehelkiisa ay u shaqeeyo kale ma laga yaabo in dhibaato kasoo gaadho waa la yidhaahdaa weli maan arkin anigu qof laakiin oo dee qof aan garanayo hebel ah oo imika xasuusto oon koronayo hebel baa wuxuu yidhi aniga waxay saamaysay hebelka cabdirasaaq ahaan ma garanayo laakiin social media ku jirta waa warad arkayso waxaad arkaysaa in lagu dhaahdo wax laygu toojargareeyay aabahay
Thank you.